madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada asmara ee xarunta dalka eritrea halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho laba maalmood ah madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa qaabilaad iyo soo dhoweyn diiran ugu sameeyay garoonka diyaaradaha ee asmara madaxweynaha dalkaasi mudane asiyaas afawarki iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda dalkaasi eritrea labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hannaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed dhaqaale iyo bulsho ee labada dal si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga maalgashiga iyo isku xirnaanshaha bulshada gobolka madaxweynaha dalka eritrea mudane asiyaas afawarki ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uuna tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood ay ku bixinayaan kor u qaadidda xiriirka iskaashiga dowladda soomaaliya waxaa ka go'an adkaynta xiriirka iskaashi iyo dhaqaale ee dalalka gobolka taas oo xoojinaysa in dalkeenna uu door muhiim ah ka qaato geydu socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolku cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho